beelaha 6 shiil oo maanta kulanku yeeshay magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku taageereen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaysa Xamd Abukar Xasan Xamdi Dhool. kulan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ay soo qaban qaabiyeen beelaha 6 shiile ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankani kasoo qayb galay waxgarad siyaasiin dhalinyaro iyo haween, iyagoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ugu baaqay inuu ka shaqeeyo horumarka isla markaana shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle uu cadaalad falo. maanta waxaan u taaganahay beesha shiidlo ama 6 odi oo shiidlo inay taageero u fidiso madaxweynaha cusub Maxamed Cabdi Waare. marka waxaan taageeraynaay haddii aanu nahay beesha shiidlo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne Cabdi Waare, waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, waxaan rabnaay waxa cadaaladda inuu Ilaahay ku tuso. cid kasta oo cadaalad darro samaysay waxaan Ilaahay ka baryayna inuu ka soo saaro meesha. adna waxaan ku leenahay cadaalad Ilaahay ku tuso aan ku leenahay. waxaan taageero ka nahay amba aan u nahay madaxweynaha Hirshabeelle loona yaqaan Maxamed Cabdi Waare. madaxweynow kusoo dhawaaw waana kusoo dhaweeheynaay haddaan nahay beelaha 6 odi oo shiidlo haddaan nahay waa kusoo dhaweeheynaay in dadka dhan inay hal kuu noqdaan. shali haddii hal kuu ahaayeen maantana hal ay kuu noqdaan. nin wax loo sheega ma tihid, nin wax loo tilmaama ma tihid, nin wax loo taagtaagana ma tihid. anigu ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka beelaha shiidlo, waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. halkan waxaan ku caddeynaynaa haddaan nahay beelaha shiidlo inaan taageersan nahay madaxweynaha Hirshabeelle Cabdi Waare. adna waxaan ka codsanaynaa labada gobol oo lamada gobol oo Soomaaliya ugu barwaaqaysan ay tahay inaan kugu sharafnay adna goboladaas sharaftid, nidaam u yeeshid. anaga waa ku taageernay, waanu ku taageerinay weligaa jir weligaa joog. maanta waxaan madashaan iskugu nimid haddii aan nahay odayaasha dhaqanka beelaha 6 odi ee shiidlo, taageeridda madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdullaahi Waare. waaro waar cadaaladna Allah ku tusiyo. wasalaam. oo loogu talagalay in lagu taageero madaxweyneheena Maxamed Cabdi Waare. madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow dadkaaga iyo dalkaaga. waan ku sugeynay madaxweyne, adiga ayaan ku sugeynaa. waxaan halkan mataqaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee la soo doortay usbuucan dhexdiisa Maxamed Cabdi Waare. waxaan leenahay mudane madaxweyne hambalyo ku leenahay. marka horeysa joog waaran ku leenahay si mataqaana waar awoo lagu bixiyey. waxaan mataqaana rajaynaynaa inuu Allah ku tusiyo ummaddan waxay u baahan tahay. dalkan waa barwaaqaysan yahay. labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe waa gobollada ugu waaweyn ee dalka ka jira waaye. waxay u baahan yihiin cadaalad lagu dhaqo iyo amniy u baahan yihiin. haddii ay cadaalad iyo amni helaanna cagahooday ku istaagayaan gobollo badan oo yacni mataqaana dal ka mid ayaa mataqaana ku dul noolaa jiray, haddeerna ku dul noolaanaya. waxaase la rabaa mataqaana maamul adag oo cadaalad salka ku haya inay adiga kaa timaadaa la rabaa. marka shalay sidiid ahayd ii ka daran inaad noqonayso waa hubnaa. ilaahay idinkiis idinka ayna ahayn. waxaan ku rajaynaynaa guul madaxweynaha cusub magaciisa lahiraa Maxamed Cabdi Waare. aad iyo aadan ku soo dhawaynaynaa hadagnahay baaxda beelaha 6 odi oo shiidlo. aad iyo aadan ku taageersanahay. adigoo markaas Hirshabeellena adiga ah hoggaan u tihid, waxaan rabnaa reer Hiiraan iyo reer Jowhar ninkii isku xiri lahaay oo wax soo saarkooda xataa isku dari lahaay adigaa ka mid tahay, maadaama madaxweynihii waddanka ama madaxweynihii Hirshabeelle adiga Ilaahay kaa dhigay. marka waa kusoo dhaweeheynaay, taageero buuxdaan ku haynaay. kolba nin ee aqoonyahan oo dhinaca wax soo saarka wax badan ka yaqaana waa tahay in wax lagu tilmaamo aada laaga fiican yahay.
kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horeeyay ee lagu qabto magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle isla markaana lagu taageero madaxweynaha cusub ee dowlad goboleed Kirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xamdi Awkar Xasan, Xamdi Dool, Raadiyo iyo Telefishinka Sid Jowhar.